سعيد عبد الله الدني مدحوينها الدولة قولتك بنتو لان اياه مانتا وحاو قابلي حلبا ندع صوب قولها الشعبك بارلبانك الجمهورية دا فدرالك صوماليا ايه لغو دورتي شلي بوساسو مدحوين سعيد الدني اياه كولان قلقاتي مدنياشا قولها الشعبك وحاو نقوهن بليييي حلك الله دورتي وحاو نقالي اقبري انو مسؤولية داسي ufududeeyo kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah sanatarada iyo xilibanadii hore ee lagu dortay magaalada Garoowe iyo wasiirka arimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta Puntland waxaana xilibanada ku jiray taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Danni iyo xilibanadan cusub ayaa ku soo dhamaaday Jibi Nabdoon Muqtar Cabdi Aadan Aerial TV Muqdisho dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub Abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida taxaladeeda dahabshiil هاو الفضيدية هاجة مالية ديت